مركب أخر سيلاه يبقى ما هذا سكلا مركب لبعض وحيول ما هذا علينا سلطان كا رير كا أو قرتي إنه ما موسو أو شرفه لأن يردي هيجن كا واحد إني عد كرير كا وروريان عد كرير كا يتعب قليان aan filayo in mekaan ka soo rawaxdeen shaqo idinkoo isxaaq iyo dow shaqeynaya isbitaal doonkaba aan garashada suudaanka uu gartay aad buu ugu mahadsan yahay waa ugu mahadcelinay waan ku garab taagan aan inta ka dib suudaanka waxa ugu mahadcelinaynaa oo labaad halgankii dheeraa ee isxaaq arra ka soo bilaabay saldaladeeda aan iyo suudaan isxaaq lahayn ayuu suudaanka u soo dhabraadeeyay soo shaqeeyay arda walbana u shaqeeyay maanta waxay ahayd inaynu isaga casuuno laakiin maradee xagga dibadda xariifnimada marka uu ina gaabay aad buu mahadsan yahay horta bal mar aan mar aan u saabayno meerdana suudaanka u bisno suudaan wad mahadsan tahay intii hore aad xeelka u soo shaqeysay aad nagu sintay aad baan kaaga mahadcelinaynaa iminka casharada cusub ee aan jecelahay inaan dhammaanteen soo jaan qaadno waxa weeye siyaasiyiintii la dhisi jiray kolka siyaasiga anagu nimanka dhaqanka markaana siyaasigaan dhisnaa waxaa siyaasiga loo dhisayaa inuu shacabka ku soo noqdo oo baahidooda ururiyo oo deegaanka baahidiisa ka shaqeeyo marka suudaan siyaasiyiinta waxa u bateen inaanay shacabkii kuba soo noqonba oo dabadeedna adigana uu kaa doonayay inaad isaga kursiga ku ilaaliso shacabkiina uu seerkaa dhigo shaxdaa waanu bedelnay markaanu geynaa ninka ka hadhayna ka u shaqeeyana waanu saxayna ka u shaqeyn waayana waanu bedelayna wa xaqiiqtaas ugu dambeyn odayaasha sidaa weyne runtii aa u timaadeen aad baa mahadsan tihiin hawsha inoo taalla iminka waa howl culus waa howl u baahan inaynu isgarabsanno isxaaq codkiisa laga fili maayo inuu meel kala maro inaga waxaa lanaga rabaa laba arrimood in isxaaq codkiisa aanu habsaamin waa qodob waxaa kaloo laynaga rabaa in beelaha inala degin maadaama aynu nahay dad deegaana oo maroodi jeex asal u ah iminka muuqalkiina marka la soo dhigo waxaa loo oran yahay raggii caasimadda lahaa libaxyadii de waynay naga muuqataayo aynu caasimadii aynu saameyn ku yeelanaa oonu sacabnisa soo jiidanaa oonu arab soo jiidanaa oo aynu gaboyo soo jiidanaa oo aynu deegaanka cid inala degin ee toljecele ee ayuub leh aynu gacanta ku dhignaa taana waa shaqo inaga inoo tala isxaaq ahaan aad baan u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu